madaxweynaha waxaad noo soo dhiban nala siin ma jirto ala rabta kuu sheegi saddex meeqa meeqa tiri baan biyaha ka baxan intaasoo tiri baan ka soo baxnay oo cali meesha aan seexan afara cali bulow baa noo dhaba derbiya noo jikooniya noo lasoo galnay nin wax noo tari kale male walaalow maalinkaas ma iska hadlayno gaajada waa inahaysa dhibku wuu na haystaa haddaba kama bixin guryahayna biyaa ku jira xaasaa imaade meela seexanayna meela meel ergeyna ma jirto annagoo taagan baa guest house annagoo joogno yaa jeegagii uu dhiibay waan u taagneen iyadoo sidii annagoo waxba aana arag yay arrintii ku dhammaatay ay biyihii labaad ay nagu soo galeen wax dowlad caawimaad aan ka haysanna malo markii noogu horreysay biyihii ugu horreeyeena soo galeen ninkii albaabadan jabiye aabuhu ahaa oon aragne yaa piili biyaha kuwan waay dad baa ilaa hadda guryahooda maryase ay ugu xixirnaayeen biyihii labaad ay ku imaadeen dara hore dowladda way imaatay ay tageen intaasoo kanfoy oo cuntaa la keenay intaasoo lacagaa la dhiibay dowladdao dhan baa isku soo jabtay sida aa sheegaysa de madaxweynaha ku-xigeenka wuu la socday kishaagba inii la dhiibay un baan sheegi karnaa un alaabtaa tiribka horena inii la dhiibay un baan aragno un tii labaadna sidii la miday ahayd wax aan dowladda caawimaad aan ka haysanna ma laha nin aan sugayna ma laha ilaahay baa noo maqan dowladda maxaa lasoo doortay senataa lasoo doortay governor lasoo doortay uman reebaa lasoo doortay madaxweynaa jira madaxweyne ku-xigeen baa jira kansala baa u yar nin intuu meesha noogu imaaday xaradan cali bunow aan deganna bali hataa nin nasoo dheemaana arkin shacabkaan un doodaya ani ma maqlaysiin marka walaalayaalow annaga dowlad wax ay noo haysa ma laho wax aan ka suganaynana ma laho ilaahay baa noo maqan dowlad waa lasoo doortay lasoo doortay lasoo doortay shanta sano markaay dhammaato ood gambarka la gaaro xaarka gogasha aan dhex fadhino cunugaada lagama laganayo waa lagula soo fariisane markuu gembarka helana meeshaasuu kaaga bixi dowlad aan haysanna ma laha cali bilow unbaa mahad u celinayna anaga kiibashan uu dadku u dhisay dadkii orrahay oon ku soo qaxno unbaa maantaan ammaan mahad u haynaa cali bilow kor ilaahaya ka dhiga gembarkan ilaahaya noogu soo celiyo nadiif iyo wixii la halmaalo annaga waxaan ka aragna ma jirto sisi tunaomba sirkali wasitunyamasie kwa rumas juzi tulisikia kutoka Disemba 2023 mpaka 2024 mwezi huu Vice President alilete msaada ya watu ya mafuriko ya Garissa. Hatujaona hata kidogo msaada yeyote tunaletewa. Nashukuru hapa, baada ya kutoroka wengine walitorokea shule na sisi tulitorokea kwa hii store ambao ni soko ilikuwa najengwa hapo, ndio tutakuja nini kutorokea. Mhalida magacayda Haajir Ismaaciil Cali. Waxaan usheegayaa hadda sida biyaha noo soo galeen oo mar labaad aan ku joogno, ummadda aad bay rafaadeen. Hadda noloshii Garissa cariiri bay gashay, ambogadii cariiri bay gashay, raashinkii cariiri buu galay. Sokorta orda raadi waa 300 oo shilinkiiladii. Meel ay soo maraana la leeyahay, iskuulihii ka baxa lagu leeyahay, iskuul se nooga baxnaa. Biyii way soo galeen, noloshii Garissa cariiri bay gashay. Dowladda maxaa leeyahay dib baa iskuul noqoto Garissa account. Nolosha taalo waa nolol aad khatar u ah. Nayangu naitwa Raisi Boke, niko Garissa County. Tunalalamika kwa viongozi wetu Wakenya, viongozi wetu wote tunawaomba, tuko na shida. Maji imetuingia Garissa, ilituingia hata wengine usiku wa manane. Mayunifomu watoto hawana, vitabu yote imesama kwa maji. Wengine hata tunalala, tunatandika na makaratasi tunalala, hatuna lolote. Na presidenti anasema shule ni Monday. Wazazi wataenda wapi na watoto? Wengine hawachachipanga vitabu uniform, na wengine wamefungiwa maji. Kuna wenye wanasoma madogo, kuna wenye wanatoka madogo wanakucha Garissa. Tutafanyaje viongozi? Na watoto wako na njaa, hawakuli chochote. Chakula kikucha inapotea katikati. Mtuambie mahali tutaenda, wote tuko na shida. Ortowal Sibzira,
maaragtay baraka ay ku jiraan ayaa biyo soo galeen meesha markay biyo soo galeen hadda waxaa la leeyahay iskuulkii la furay iskuulka intay galayaan dadkii baraka iyo biyo ku soo galeen midda labaad dadkan xal looma hayo meel kale waxay degayaan iskuulka la furayo isniintii waa arrin maaragtay qalad leh arrintan waa hortayna diyaar umanihin dadkii laga raray iskuulka iskuuladadadkii laga raray diyaar umanihin waan garab istaagayn anaka lacagihii loogu talagalay budgetkii special program intay aad su-aashu waa intay aad county government waxaana leen dadka waa dadkiini dadka waa dulmaysan waa xasuuqaysan dadkan lacagihii loogu talagalay waxaa u mariseen assembliga loo mariye loo qondee dadkan lacagood ha ku faaiidaystaan raashinka loo keeno guryaha loogu dhiso musqulaha loogu dhiso waxaa ila taagan muscab cabdiweli sheekh oo isagana hal iyo laba aan ka weydiin doono arrimaha ama micnaha hal iyo laba nimba uu isleeyahay ahaan waad ka dhigan kartaa dhibaatooyinkan iyo culaysyada dadka soo gaaraan ugu horeynta muscab adigoo magacaagu saddexan ku bilaabayo iyo hal iyo laba wixii aad isleedahay fikir ahaantaada ku dirsan leh horta waa ku mahadsan tahay ugu horeyn magacaygu waa muscab cabdiweli sheekh maxaan ka mid yahay dhalinta gaaris horta waxaan barordiiq u dirinaa dadkii ehelkii laga geeriwooday maadaama dadkaas dhalinyar u badneyd anakay naga dhinteen ka dambe arrintan wax intaan ka sheego horta caqabadan waa sanadkii oo horta mar mise laba mar ugu yaraan hal mar bay markay u yeertay hal mar bay soo martaa marka kaleetana ka badan waa wax markastoo soo ma noqonayso waxaa maanta caqabad ah ama ayaan darre ah inaan dowlad aan soo dhisno dowlad county ah oo caqabadan markastoo ka hadlin biyahan horta biyaha xagga ilaahay naga imaadeen ma oho waa biyo nagu soo siidaya badana ma fahante hadda maanta oo kaleeto caqabadan wixii keena rood biyan maoho waa biyaha lasoo sii daaya ma fahante markastana message red crossa message ka helnaa ma fahante mediaga message ka helnaa maxaa lagu dhihi bure kore ugu saa ogtihiina de gaaris waa low lying area ma fahante buurihi waxa ma ku yaalo hadda dhaar hore markii dhalinyarta intii dhimen ka hor jidka muxuu gaaya saddex bari ma fahante saddexdaa bari nin shaksi ah baa bot dontiis iskaga ganacsanaya meeshu waa meel askaray ka dhowdahay ma fahante dowlad baa la qabaa red crosska 10 kilometer xataa meesha ma jirto markii dhalinyarta geeriyoodeen ka dambuun baa laysku daya wax in la qabto horaan wax ma laga qabanin marka dowladda maxaa leeyahay dadkan waa dadkini soo doorteen ma fahante kii kusoo doorinio kii kusoo doorteen dowladdan baa horta maanta waxaan kursi ku fadhi waadinka ma fahante emergency fund waxaa la dhihiaa jirtaa markastana national government waa fureysaa maanta maxaa la rabaa hadii emergencygaas inay shaqayso lacag la-aan baa la dhihi meesha hadii lacag la-aan meesha ka yimaado ma sheegi karaane marka baaq maxaa u diraa dowladda emergency fundkaas in si uga degdeg badan beri waxtarkeeda aan ku aragno waayo maanta waxaan dinoo qaban weyse maalin kaleeta wax noo qabana ma jirto